kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Shabeelle TV. Barnaamijku waa run iyo hami. Barnaamijkan waa barnaamij todobaadlaha xilligan oo kale ayaa TV-ga Shabeelle ka daawataa. Barnaamijka alla waxaan ku casuunaa dad aan isdhihi karno waa ay u qalmaan isla markaana hami leh, hamigaasna u rumoobay. Todobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Maxamed Cabdaawe. Maxamed Cabdaawe wuxuu ka mid yahay dhalinyarada hal abuurka leh, isla markaana mashiin lagu bacrimiya ama soo saara ukumada jijiilka dhiga. Barnaamij horena waa nagala qayb gashay warbixin badan oo TV-ga Shabeelle uu baahiyay. Aad daawadayaasheena ku daawadeen muuqaaladaas adoo ka warbixinaya qaabka u shaqeysa iyo maantana barnaamijkan run iyo hami ayaa marti ku tahay. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka run iyo hami. Waa ku dhowahay Cabdicasiisow, barnaamijka aad iyo aad waan ku dhowahay. Hawshan meel fiican ayay maraysaa. Waan gartay. Intaanu gudagelin barnaamijkeena iyo qaabka farsamada cusub aad ugu qabatay, marka ugu horeysa dad badan way ku yaqaanaa, in badan oo ku daawanaysan ku aqoon kuma lahan, waa kuma Maxamed Cabdaawe taariikhdaada oo kooban? Maxamed Cabdaawe waxaa waaye, Maxamed Cabdaawe waxaan ku dhashay deegaanka Galguduud, gaar ahaan magaaladiisa Cusmareeb. Waxaan kusoo barbaaray isla deegaanka herkayga waxbarasho. Waxaan ku bilaabay magaalada Muqdisho, waxaana dhammeeyay iskuulka Golden. Haddana waxaan ka mid ahay ardada u dhammaatay xanaanada xoolaha. Walow ay jiraan shahaadooyin kale aan haysto, haddana waxaan wadaa kuliyada kale oo aan ku baranayo maadooyin kale. Waxaan ku nool ahaa magaalada Muqdisho, waxaan hal abuuray mashiin loogu talagalay inuu ukunta soo dilaaciyo, kabacdina looga maarmayo in lagu fadhiisiyo habartii ilmaha fiiqaysa digaagadii. Si digaagadii looga maarmo, waxaan ugu talagalnay in dadka ay baahiday haysatay kubeetarada kasoo horreri jireen dalka China iyo Yurubta inta badan ciladoobi jiray marka waddankeena la keeno. Waan gartay. Marka anagu caqabada iska duuleyna ayaan sameynay taasi. Waan gartay, sifican. Waa sheeko xiiso badan, wax badan waa kaa weydiin doonaa. Intaana gudagelin qaabka u shaqeeya mashiinkani, markaagi hore aad yaraantaadi muku haminaysay ama hamigaaga ma ku jirtay inaad samayn doonto mar uun mashiin dilaaciya ukunta? Wallaahi, ilaa yaraanteeda waxaan jeclaa in aan noqdo qof wax uun sameeya mar uun dunida caalamka wax kusoo kordhiya. Safiyan. Ma wanaagsana cid jecel ma jirto in taariikhda loogu qoro wax wanaagsan ama wax xun. Cid kasta waxay jeceshay in wanaagga loogu qoro. Safiyan. Markii ugu horreysay waxay igu dhalatay 2012-kii, ilaa yaraanteedan waan jeclaa in aan mar uun riyadeeda ay rumoobi doonto, balse caqabada ay hortaagto. Waan gartay. 2012-kii marka ugu horeysa ku dhalatay inaad samayso barnaamijkan. Marka ma waxaa hore u aragtay, baad ka ixtiraacday, ma adoo iska joogay kugu soo dhalatay, qaabkee bal noo sharax bal. Wallaahi, markaas ay igu dhalanaysa waxay ahayn wax dhalinaya caqabad, ma ahayn ani inaan ka duulayo wax aan hore u arka ama caalam ka dhacay. Waxay ahaayeen wax oo aniga aan markaas caqabad. Marka adiga digaaga ma dhaqatan ana? Ilaa yaraantii waa dhaqan jiray oo waxa waaye digaag dhaqata ahaa waxa waaye, laakiin hoobkayga iska ahaa in aan dhaqaale ka sameeyo ama aan business ka sameeyo ma jeclayn. Caqabada maxay tahay kugu dhalisay? Caqabada ugu dhalisay waxay ahayd ma jirin shirkado ama dad lagu dhiirigeliya, ma jirin dad dhiirigeliya xoolaha ama digaagga oo kale. Digaagga waxaa dhici jirtay in qofku uu 50 xabo soo gato, 50 xabo ay le'daan ama ay dhammaadaan cudurro. Waddankeena cudurrada iyadu lagu kontro. Safiyan. Dhibaatadaas ugu weyneyd. Waan gartay. Marka mashiinkan aad samaynaysay oo hal abuuraysay, qaabkee u bilowday aasaaska balnooshay bal? Wallaahi, mashiinkan markii igu horreysay 2012-kii ayuu ugu dhashay, balse heerkayga waxbarasho ayaa qalqal badan iga geliyay, sababtoo ah markii aad tahay arday waxbaranaya, waqtigana aad uu yaryahay, xoogaa caqabad ayay ugu noqotay taas. Arrintiina waxay igu noqotay markaan la xiriiray shirkadaha waddanka ku yaalay oo igu caawiyay qalab ama si aan u horumarin karo
شقذان وحي يقول لهن وحاتها يقفير وحنو ناكسنا هل استكرن تضو أد لبنان ويجرتي إنك استو إلكترونيك جندت كي أي ماركتي أو كرن تحدي لأن هيسن مركز كبعد وحي يقول لطي إن أن مشينك كسمين كرو تمرجع هذا عادية أو لا استعماله دتك بوكانكا مركي أن كو بوكانكا واستعماله وحنسمي إن أن لير أبقى تو أم أفر لير عد أو كلل أنكر هذين هاي أفر لير عد أو كلل أه أو هين هيد لامبسكا أما لير لامبسكا أنا هين أو هواي إن أو بدوتكا أنا هين كو أو عدكا مركز كبعد وحنسمي تمرجع كي إن أن لحد يقو أو همين كي أنا أفر همين هبلا أنا مسوجيرو إلهي أمرك سوحو إلهي كسو ساري مرك أقول ريسي أكمل مدوء ودين عنا كان نقضي إيب دين عنا كان نقضي المخ مرك إن مرايين تمن إيو أف تمن أفر بري جعنتي ده يمكن جبش كبعدي أنا جاي جعنتي ده يمكن كوري أو ميله هو أو لسي كبعدي نوح نسكده يوح أقصي حماسة إيو حيا بالله مدا يا أقصي على طين عن أرنتان إيه هر مرين كارتو بانكرت إن مشينك إن مركي أود أكون دلعنا يا مركي لجوري ذو إن ما قمر ما يكون قان كرتا إن سيدا أو عادي أه مركي لجوال هلا دجاج وحي وأكت هاي إلا إلا باتن لاتني يكبري أي هواي الدجاج كفديسا كبعد أيو كمون سو قرحان أيك ولا مرة إن ستيت كوات حالد كوات مركز وحي وبحن طمن بري أو إنجي لجو فيرنا أيو تستي ولا تستنجرينا أو هبكي مركز لو استعمال لا إني وحن ايهين وحشا قينا ايهين ايهين وحشا قينين ماركي سيطاس ايهن الله هلو ايهن انكو بيتر ايه جير عالم دادكو ايهن هورا ايو سمايين او اخ قاب الكترونيكال اخ او انكو بيتر كن مرؤون الحير ايو كبعدين عن لفورين تدبي لاتن بري كوي لاتن بري كبعدي لفور ايو اكميهن اللقو صبحنا ايه الميهي يرا ايه ماشو كجير وقتي على قانا وقتي على قانا يا وقتي مركو قدام ما ذو كبعد وحاطع عايا إن المهي ماشى على قصص سعره هذانا لوك هيديو ميل سيف التلي مرك أنا كوحان سميني شركة ديدا أما أنا كقفك أساسي ديجان بولترفان وحان سكود ديجي أنت أنا شركة أنا هل أبورين أما أنا واحد برنامج أنا سميني وحان قصدي إن أنا حلو شركة ده مقالن بديش كويلا مت كم بدأ ayaan la kulmay taas oo aan ku iri in nigu caawin kartiin in aan maartay digaag helo ama ilmo aan helo oo jijilayaal ah oo waxay ugu dhahayn in arintaas aad bay u caqabad ahayd ee waqtigan aad buu u yaraay malse in caqabadaha jira always waxaan ka codsaday xataa in ay maamulka sare ee ii gudbiyo shirkadaha magaalada ee shubi yaala waan gartay marka in adii mashiinkan mashiin aad dalka ku sameeyso miya mise waa mashiin aad dibadda kasoo iibsid wallahi mushimaanta dalka dibadda laga keenay cid kasto oo doonata way dareemi kartaa in adiga ahaanta hadaan maanta dalbato shirkadaha wadanka ku yaala waa labo ugu badan digaag soo saara kuwana way soo dhoofiyaan oo qaab waxay ku keenan cargo qaarna wadanka ku baarayshaan shirkadaha ugu caalamisan ee wadanka keenay shirka ahdii jooga marka mushinnada waan dalbado waan isku dayay balse markii wax laga dalbaayo qof kale waxa igu dhin noqota ma ugu caqabad ahayd in aan qof kale la kulmo oo mashiinadii aan weydiino lacag badan ay nooga lumeen oo ah ilaa iyo $2,000 in aan mashiin dibadda aan ka dirsano haddana mashiimaantii cidno daban qaada aan weyn marka waxaan ugu dhalatay in cid kasta oo Soomaaliya uu san murgoonin oo aan gacantayna ku sameeyay marka laga hadlayo marka in mashiinka aad gacantaada ku sameysay aaska agab laga heli karo dalka Soomaaliya waxyaabaha ugu badan aan ka duuleyno waxay ahayd in qof kasta oo Soomaali ah oo jecel in uu digaag helo ama jecel inuu farsamo soo saaro inuu nala soo xiriiro kabacdina aan wax walba fududeyn karo sababtoo ah waxaan ka sameynay alwaax kumustaato iyo waxyaabo la mid ah sababtoo ah waxaan diideyna wax aan wadanka oolin haddii aan ka sameyno caqabada ay keeni karaan waa caqabada aan ka soo carar markastana caqabada aad fogeyso adiga ayay kugu fogaanaysaa ay dadkuna ku fogaanaysaa si fiican marka arintaas ayaan ugu dhalisay anaga safiican u gartay marka markii kugu horeysay saa ii sheegtaba meeqa ku tijaabisay ukumaha markii ugu horeeyay waxaan ku tijaabiyay mashiinkayga aan ka dhigay qab automatic ah oo 5 daqiiqo ama 4 daqiiqoba oo loo mar automatic isku daminayo kabacdi inuu soo daarmayo mashiinka waxaa lagu xiray saacado heer caalami ah oo loogu talagalay in ay isdahinshaan 5 daqiiqo ama 4 daqiiqo
ayadoo la sab abgaraynayo oo 38 centigrade ay ku dhameysaa ilaa 37 centigrade marka hoos u dhacdo. Kadib waxaa dhacaya ukunta kulka loogu talagalay ama bil-aadanka marka laga hadlayo waa 37 centigrade ayaa loogu talagalay qof walba inuu ku neefsado. waxaana kaloo loogu talagalay ukunta 37 centigrade ka badan kul ah ma awoodin karto. ayada ayaa 37 ku dhalatay marka si kul kale loogu kordhiyey ayaa laga dhigay 38 centigrade. marka iska bacdi waxaan sameynay mashiinkeena inuu noqdo mashiin automatic ah. waxaan ku xareynay ilaa iyo 70 xabo ukun ah. waxa caqabada mar lagala maqan 70 way soo baxeen oo waxay noqdeen 70 ugu horreysay ee shirkadu ay soo saarto. ilaa 100 mashiinkeena way qaateen qof walba. waan gartay marka mashiinka markii la sameynayo meeqay qaadan kartaa macnaha asiga markii la sameynayo macnaha qalabkiisa la isku xiraayo la habeynayo korontada qaabka u qaadanayo bal noo sharax bal. wallaahi markii hore waxay ahaa jirtay in aan nagu qaadato muddo dhan 20 bari balse hadda markii aan fikradeena iyo maskaxdeena dib aan ugu noqonay oo aan ogaanay in waxaan la samayn karo ee ay yihiin waxaan ogaanay qofka ilaa iyo 7 bari inuu ka maqan karo hadda oo loo yeeli doono warranty hal sano ah kadibna oo shirkada qofka la soo xiriiri doono. mashiinka ilaa iyo hadda waxaa qaadatay 100 qofood oo dad ah oo magaalada Muqdisho ku nool annagoo qaabna ugu tabaruceynay oo ugu sameynaynay si ay ugu noqdaan dadkaasi shaqo abuur oo fursada ay ugu noqoto oo looga baahan karaayo in shaqo la'aani ay waddanka ka dhacdo. waan gartay marka bal waan gartay taas marka laga hadlayo kale tusaale kaleeto waxaa dhacdo in mashiinka sameyso marka hore dadku maysan aqoonin sidee ku bartay dadka marka. wallaahi caqabad waad dareemi kartaa marka adigaba hadda aad wax sameynaysid qof kastuu ku dhaliilaya. isla markii aan mashiinkayga sameeyey ilaa iyo dadka inta ugu badan waxay maysan i dhaliilin balse waxaa i dhaliilay dadka qaarkood oo ii arkayay in aan ku ahay shirkadaha waddanka jooga caqabad balse aan ka dhaadhiciyey in aan caqabad ahayn wax un ayaga xataa un fududeeyey aniga aysan ahayn wax aniga aan isku fududeeyey. way jiraan caqabado iyo dad markaaska bacdi i bartay aad u weyn dadka wixii iga soo noqday markii ay daawadeen fideogii laga sameeyey iga samaysay shabeelle waxaan dareemay in ay dadku aad u aaminsan yihiin waxa waddanka ka soo baxa. waan gartay marka waxaan u imaanaynaa fideoga san daba soconnaa su-aasha timid qaabkee adiga hadda aad shaqada ku heshay marka. wallaahi shaqada qaabka aan ku helnay waxay ahayd annaka inaan shaqo samayno oo aan boqolaal shaqaale ah aan shaqo abuurno oo anigii aan agaasimiyaal kale iyo shirkado kale ayna taaba geliyaan oo ay nala soo xiriiraan oo ay nagu dhahaan arrintan waa kor ayaan sare u qaadaynaa shirkadaha waddanka ka jira digaagna ay aad buu dhiirigeliyeen. markii lagu dhiirigelinayay oo aad kambani waaweyn aad shaqo ka helaysay qaabkee ku heshay micnaha ma xayeysiina geysatay ma bal noo sharax bal. wallaahi wax xayeysiina ma geynin sababtoo ah sifi ma u qoratay masiga ka dalbadeen. wallaahi ayaka isoo waca. waan gartay maxay ku dhaheen marka. wallaahi markii koowaad waxaa ila soo wacay agaasimaha shirkadda asagoo ugu dhahay maxamed maxaan rabaa in aan kulanno kadibna xafiiskayga ayuu imaato isagoo xataa iga codsaday aan waqti wada fiican aan wada qaadano oo aan gorfayno arrimaha digaagga oo shirkado ay ahaayeen shirkadaha aniga aan hadda la shaqeeyo shirkadaha ugu caansan ee waddankeena maanta digaag soo saara. shirkadana ma aha shirkad dibadda ka keenaysa digaagii ama ukumihii labadaba waa shirkad waddanka ku shaqeysa oo local ah oo digaagga waddanka soo saarta. safiican markii oo warbaahinteeda shabeelle ee warbaahinta kaa sameysa ka hor ma shaqeynaysaa adi? haa waa shaqeynahay oo waxaan ku shaqeynahay shirkad aniga aan maal gashaday oo hore aan u sameeyey oo la yirahdo sahal bulletervam oo hadda shirkada deegan bulletervam jamac la noqday. hadda aad kambani kale kusoo codsadeen oo kale bal ka waran dareenkaaga warbixinta lagaa diyaariyey qaadkii u dhacday? wallaahi aad weyn aad baan ugu faraxsanaa warbixintii laga diyaariyey iyo dadka siday iga soo jawaab celiyeen. waxa ugu badan dhibka haysta shirkadaha wuxuu ahaa
إن إيوش كلمة يعني قصة مالية أو ماشي الجوجا إنه قف عدانا أو قف مدوة أو كشق خي وحقول بدن أي وضن كنا كشق يا أم من زنهاي وحا ويا دن مدوة يا كشق يا شركة لا وضن كنا كويلا وجوجا قيبها حولها اللي قد دويو أما اللي قصة صار صابتو قف عدان كأه وحو قادنا يا العكت قف قصو مالية أو قادنا لها العكم بدن أيو قاطع وحنا لقيا با إن ومارت نجو أقول ليتو سافتو أو حمق لاي المال أحداثه نين دور كن أو دور قاطع بس أنا أقول هين حرف دان إن هروح برشو كلي إن سومن جوري أما ميلك على كك سؤال في مركب وجران ضد أو إن إسلام مركب نلسو حرير إلا يو إن شنشر كذا ضيع أنا إلا سو حرير تي بس مركز أنا جا إن وحان تغير شركة ديغان بلتري أو أحد شركة ودوي مركز إن وانا كسان أو صوصة ديغاق دبيعيقا ديغاق ودك أو دلو يقان دور الصوماليقا صح إن سلسوة صح مركة إن شركة ها كاليه داركا كهولقلا إن أيغا مشينة ديكو شقين جرين إيكاد صوصة ما حفرق يو دحي والله فرق أدوين أيو دحي صح سوقتو أح مركة مشينة لغا كينا أيو ودمدا عربت أما ودمدان كلي عالم وحول صوم مقنا دا سيدا أم لينا أيو دوري أفرتن مالين كان أغير عدسكي سمركي عد ليبني سك ورقدها عدسكي أمشين كقفكي أكل قدال هيدين شركة لها حبك أولين كأفها الله كلا قدال كدب وحاد نعلا بوستادي إيو أغبكي الاسكوهيراي إن أو لب أو نغضو أو مارتي كمبنية قار ee ku soo tagay waayeen in ay wadanka ku keena balse kan waxa way hadda dalbo oo hadda hel waxa way wanday uu ka qaadanaya in one week baad inuu soo noqonaysa kabaad ayuu agreement la kala sii hadoono oo shirkadana ay kugu dhiiri gali doonto intii hal sano ah in ay shaqadaan gacanteeda ku hayo doonto balse wixii ka dambeeya adiga aad gacanta ku dhigi doonto oo lagu tababaray shaqada ee waan sameeyaa tababaro sidoo kale ayka ay ma jeen dad wax bartay oo ka faa'iiday oo xirfadan macnaha ka dhaxlay bari wallahi way jiraan waxa jira buug dhawaan aan soo saaray rabo oo ugu tala galay in digaaga wadanka uu ku intifaac badan yahay digaaga dibadda laga keeno way jiraan ilaa iyo lix qofood ayaa markii ugu horeysay u furay tababar lixdii qofood ee tababarka aan u furay waxaan ogaanahay aniga waxa igu jira in ay yihiin wax shaqayn kara lixdii way howlgalaan dhammaantood oo ay wax ka shaqeeyaan shirkadaha magaalada Muqdisho ka howlgala adiga cilmi noocee u leedahay in dhaqashada digaag wallahi waxaan u leeyahay ilaa ay heer jaamacadeed waan u leeyahay oo waan bara waan weli waan guda jiraa waan ku shaqeeyaa waana bartaa kuliyadda laftirkeeda oo waxa way kulada xanaanada xoolaha aan weli bartaaya marka ilaa iyo yaraanteedina xirfadan waan jeclaa balse kuma shaqayn jirin mar uun in ay xirfadan noqoto xirfadeeda ku safiyaan balse soomaalidu weligeed ba digaag way dhaqan jirtay qaab caadi oo natural ama dabiici u dhaqan jireen marka qaabkan oo aad mashiinka aad ku dilaacinaysid ukum dooradaas haddii macnaha ay weynaato ay korto ukum adag kartaa ha sax way dhalin kartaa digaaga ayaa saddex loo kala qaybiyaa sax saddex state oo kala baxaya ama labo inta badan ba state ku koowaad wuxuu yahay ukun intii la soo qaado in la geliyo incubator ama machine dilaaciya ukun kaas oo ku jiraya ilaa iyo 18 maalin iyo laba bari ilaa hal bari oo kale 20 in ku bari ugu dambeys uu ku jiri karo sax kadib ukumihii marka ay soo baxaan ama ilmihii yaraa waa la koriyaa ukumahaasi laguma talagelin in ay sii sameeyaan taran shirkadihii caalamka waxa ay aad ugu bateen habkii tiknoolajiyadda iyo digaag soo saarista marka caalamka wuxuu u bedeli laayaa ugu badan waxa weeye in digaaga kan ukuntiisa la soo fiiqay in uu hadalan taran kale ukuntiisa la sii fiiqan karo taas aad bay caalamku ula dagaalameen oo si capacity wax soo saarkii ukunta suuqyada caalamka isku jabin waxaa la sameeyey digaaggii inuu si taran badan sii yeelan oo ukuntii markii aad commercial ay tahay oo waddan kale laga keenay in aysan wanaagsanayn oo maaragtay oo aysan sii shaqaynayn baysan lahayn inaysan sii fiiqan karin laakiin ukunta waddankeena
إلا يكمان كن أو حبوا يكوش قيمسا أو تمان سنو ويدالي وح أقبضنا مالي وكنت نوا كنوها عين عالم وعاف ما تكن بغن سابتو وكنت أيالا قيب قيب بغن كلا كن وحاجت كوميرشيال ولوغو تلقالي إن آن لعنين إلي إيكي حتى ودن كينا أو بنان وحاد تالا لاتين إصدح كنا يام بردي لبحيا شركة هاس إي بحيا أو يقول تلقالين وكن قبل هذا وضعنا كأوطان مركز استراتيجي كسلعة قاضي أيام الأوقاتي إن أي لباتين صدقون أو كنت كوميرشال كأ وضعنا ككديرية أي وضعنا كسوقش لكن أي سبب كرتهالس عفمات محاية لأن وكنت عن وكم عن هدي مشين لجيليو سيقرح كرت مركز ودريم كرت عقبض كرلا كرت ما أصوا مركز إن غويس وإن إن إن قرحة كل واحد السبب السلية مش كإماتي إيه ما هين هاي يديق سكتين صح دورة دي كلية إلا على بعريش أو لو قلت رأي إيه وحياب هرمونا ده أنا هدي سيدها لو بدل صح أو إن أيدي إيه دب إن هرمرين لو بسمعي أو هاي دي بقى إن هرمري أيدي لو جمع هرمي إن هو دورة ديق قطب ديقي ها شو دورة دي إيه لو هلا في التميم بدل ديقين ومش أقبل حق ديقي الظهر أنت تقول الكلام مالتي كبس تأدب بلام صح مركب كبس تجلس اللاير أيو وحل السمية بقول كيف التضابط صح سي ديق ولا مش أقبل حق وحل السمية إن الظهر دي مش لسوبي صح مركب الظهر دي أنا وكنت قال لي بلا ديق مركب وكنت عاصي الظهر أصلا شو وحتر ماله في عنيا وحتر ماله أيضا مسي ترمي سمك قرحيس كان لباد وحي الله يلاهي مال نحلا ساعة ودن كان بقالة ديش وحن قد البناي وكم وان ربي ان عن ان ودن كوكو براوين وكم ترمنا له انا كين هلو وحسو صار موله ودد كين وحو ترين كرت انا كين وحنا ترين كرت مركة وحي يقول لهين وكم طلب على الوكالة قادة وكم وكم كمرشيالة وكم وكم الوكالة وكم وكم ودنك لو قلت لك لدتك الدقين إن إعلان وأن لو قلين إن عالم كله دور فيه وعمد مد قرحيس وعمد أن قرحيني مد عالم كله دور فينا وإن السوقين لو سمعي صح دلق لقوم إنه وعمد قرحيس وعمد قرحيس وحي يقول لهين تن ودنك إن لو قلنا لو قلت لك لي وحاق وصني ساشتيو لو قلت لك لي oo aan dhulku oo dal u qaadanaya iyo agreementiyo adigu oo maraya in hab caalami ah oo soo maraya in systemyada caalamiga caalamku u yeelan standardka ah ee waxa ay kala ii sheegeen in ay ka qiimo badan tahay boqolaal jeer in ukunta kale oo la soo dhoofiyo oo aan bacrim sameeynin oo wadankeena hadda la keenay shirkada inta ugu badan ay ka ganacsadaan oo taaso ah een habadeed igu sheegeen tan wadanka local ka in ay tahay habadeed een mustool tan kale ay tahay 0.25 qiima badii marka een ukumaha qaabkaas u kala baxaan waa mid bacrimeys mid aan bacrimeyn marka een Soomaalida inta badan ukumaha een dalka oo doorada caadiga ee dhasha ama ay fiiqdo ma aad u jeclo waxay aad ugu doorbidaan maqaayada oo kala magac tagto bigtooyinka kala aad waxa loo midan commercialka aad loo ama ganacsiga ahaanta sax aad loo isticmaalo cunaa sax marka in marka Soomaaliya marka digaagada laga hadlayo marka aan u nimaado ma qan nooc ay Soomaali dhaqan jirtay waagi hore ama Soomaali ku dhaqan wallahi ee Soomaaliya shirkadii digaagga Soomaaliyeed ee tradish ku taalay ee waxay ahayd shirkad aad maamulkeeda uga taxadaray oo na ku dhiirigelinayeen ee ku dhiirigelinayeen shacabka ganacsatada ah oo yaryar ee inay shaqo abuur noqoto ee digaagana waa xoolaha ugu maxaa la dhigi karaa ugu baahida yar markii la fiiriyo xoolo cunasiinta waa maanti waxuu cuni karo waa wacad aad u yar oo badar ah waa wax ugu yar ee caalamka waxa cuna hadii meel lagu xareeyo digaagga digaagga Soomaaliya waa mideysan waa digaag hal digaag ah way jiraan digaagga dhibaato ku dhacda oo laf dhabarta ka jabisay sababtoo ah digaagga waxay ahayd wadanka markii uu caqabadaha wajahayay ayaa waxaa dhacay digaaggii in ay wadamada dariska ah ay digaag nagu soo dhexiyaan oo ay naga soo galaan wadamada
Kenya, Ethiopia, Hargeysana laga keenay, India digaag laga keenay oo u imaaday. Oo digaagii marka asalka ahaa ee Soomaaliya farac u lahayd uu lumayo laakiin laga helo gobolladan Bakool iyo Bay inta badanna laga helo gobolladan Mudug oo ab dabayaaq ugu yahay inkastoo Mudugna lagu geeyay gacan ahaan loo qaado oo la geeyaba ayada waa la geeyay markii ugu horeysay inkastoo ayaga aysan aqoonin sida aan filayo in waa la geeyay balse xagga ayaa la geeyay waan gartay in ada maasantahay in waagaag in daawadyaal waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka run iyo hami marka laga hadlayo digaagga iyo qaabka noo sharaxday nuucyada u kala baxo iyo qaabka soomaalida marka inta badan Soomaalidu waxay aad ugu darbinaan waxay leeyihiin digaagga dalka oo caadiga ah oo door Soomaalida ama digaag Soomaalida waxa ka caafimaad badan midan kale dibadda laga dhoofiyo oo bacaha lagu keeno wallahi qof waliba cilmigu weyn cilmigu waa wax aad u weyn waa shay aad u weyn in la bartana waa wax sahlan ma aha dadka waxa in la baar ayaa wanaagsan intaada ku degdegin digaaggan wuxuu soo mara dhowr stage hadda caalamku wuxuu marayaa heer dadka loo raaciyo viruska uu marayaa sababtoo ah viruska marka loo raacinayo dadka viruska ayaa laba nooc ah virusku waa mid xoolihii ayagii caafimaadkood markii laga dadaalayay dawo ay u gudubta qaldan midna waxaa weeye in xoolihii lagu dawo ahaan loogu marsiiyo bil-aadanka oo xoolihii bil-aadanka isku marsiiyo dawo oo kansarka cudurrada caalamka aadka ugu badan waxaa laga qaadaa digaaggaas digaagga caalamkan hadda wuxuu isku dayaa inuu dadka u raaciyo cadowdii loogu talagalay kansarka oo hadda ugu badan ay caalamka ku dadaalayaan in digaagga lagu tallaalo misena uu dadka u sii gudbiyo si tallaalkaasi ee dadka ayaga oon arkaynin ama dadka ahaa dhibaato ahaan aan u keenin waan ugu dambeyntii mustaqbalka maxaa jeceshahay hamigaaga ugu weyn muxuu yahay wallaahi mustaqbalka waxaan jeclahay in aan noqdo qof dhiirigeliya hal abuurka iyo dhalinyarada waxaan kaloo jeclahay in aan noqdo ruux aad ugu dadaala dadka shaqa abuurka jecel aadna ugu shaqa abuura fursadaha wadanka yaalana aad u badan yihiin in aan tus ayaan jeclahay tan kale waxaan jeclahay in xoolaha wadanka aan aad u dhiirigelin oo ah 75% ee aan ahay dad reer miyi ah haddana ah dad xoolo dhaqata ah marka waxaan jeclahay in aan u noqono habkii hore xoolaheena u dhaqan jirnay inta badan ayarada jaamacadaha dhigta waxay bartaan IT, business, public adiga waxaa ku dooratay macnaha inaan barato wallaahi waxaan ku doortay baahiyo jira oo weyn dadkii wadanka joogay oo u batay in ay bartaan maadooyinka caafimaadka ama kuliyadaha caafimaadka iyo kuliyadaha kale wallaahi dadka inta badan waa ku dhaliilaan kuliyadda aan barto dad walow ay soo raacaan igu dhiirigeliya oo ay dhahaa xirfadda xataa dadka qaar waxay aaminsan yihiin xirfadda inaysan ahaynba wax la bartaba oo aysan jirinba meel lagu barto jaamacadahana aad ayaan ugu mahadcelinayaa jaamacadaha wadankeena ku yaala jaamacadga gaar ahaan jaamacadaha muqdisho waxa ay sameeyeen 25% ayay u sameeyeen farq aad u weyn ayay maaragtay ugu sameeyeen iskam sababtoo ah ardayda xad aad ugu yar ayaa loo sameeyey oo lacageed in laga qaado bishii lacag aad u yar ayaa laga qaaday waana waxaana ku doortay in aan noqdo xoolo dhaqato oo aan baahiyaha jira ee wadanka xoolaheenni oo aad caalamka tarankooda ugu yaraanayo wadamada caalamkana ay aad u yaraynayaan hilib cunistii ariga soomaaliga sababtoo ah cudurro baxsan oo wadankii gaaray iyo arigii gaaray arigana waxaa nooga imaada ama xoolaha aan dhaqano cudurro ayaa nooga soo gudba si aan cudurradaas ayakana uga hortagno annakana aysan noogu soo gudbin waxaan sameynay shabakado loogu talagalay ariga lagu dhiirigelinayo bal ka warama hilib geela caalamka ma laga cunaa soomaali aad ay u jecelyihin hilibka dhowaana waxay ahayd markii hadda la joojinayo hilibka suuqyada in aad dadka ay saameyn ugu yeelato arrinkaas bal ka war maadaama aad kuliyaddii xanaanada xoolaha aad barato
والله تاس أدي أسميس أو سدح ما علينا حتى مرلا الشيء بالعاف ما أهان كور بالدبي أهان علمي قاول هذا جيلة والله عاف ما أهان هيلب كا جدودا مو نحسن صابتو وحاول نحسن إن لا أنا هيلب كا سدك كلون كا دجاج دجاج الله أنا أي دجاج ودنيك أها الدجاج ودنيك أنا والدجاج ودنيك كان أبو قارس صابتو حبدي صح على قدر 8 دولار ما كوي 8 دولار الا شيء 8 دولار لعبوا بحياه لكن ككلا و 4 دولار الا 5 دولار اللي دولار بحياه صفيان قايل السن صفيان اي ودا كان يال مرك دقاق قاس اه دقاق اد في المطبخ وات انا ما سنت هاي ان كنتي يا غبا غبدي برامج كينا رون يا همي ايا سو غارني انت اس ايا جوين كو سو غبا غبيو ان برامج كينا تدبات كان وحيل فلان قيل سمك عليه قلب قلاي محمد عداوي او اه ويل ان يرا سمركانا برتي ان علمي خولها ina akanna wa wheel isagu een machine oo soo hindisay oo bacrimi ama dilaaciye ukunta ee Muqdisho ka hirgeliyay kadib markii Shabeelle TV laga baahiyay muqaalkiisana waxaa suurta gashay in shirkado badan ay codsi u soo dhaadeen ka oo aha inuu la shaqeeyo haddana waa uu la shaqeeyaa ma maasan tahay thanks